السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا الشاب أكاديمي ما توح شرحنا سيدي لو إكسبور جريا سيدي لو صف جريا فيديو أو تويد جريسي بريمير برو هل توحيد جرينا فيديو كوساب سنة فيجوال ستوديو كود أو مرتا سي عن كشرحني كورسكي عصبة عن أبديت جرينا مرتا فيديو أس مرتا إكسبور جريا نقاب كوساب بحيوة أرتين مرتا وحروينا إذا انتو سقاب أو إكسبور جريا لهيد وحيلا دورة لهيد قاب مرتا سي مرتا إكسبور جرينا فيديو بريمير برو أو تويد جريس أوكي so video markaa dhammaysid inta badan waa clear inaad ku samaynaysaa qaybtan u horeysa imaanaysaa right click waxaa samaynaysaa right click margin qaybtaas oo terminal waxaa ku dhufanaysaa timeline-ka so qaybtaan imaanaysaa iyadana timeline-ka ku dhufanaysaa kadib waxaa leedahay mic out so waxaa keenaysaa laakiin indicator-ka kadib markaa keento waxaa leedahay mic out okay so inta markaa samaysid waxaad ku dhufanaysaa qaybtan sequence render in and out so ani hadda waa sameeyey kadib markuu ku dhamaado clear iska samaynaysaa so waxaa leedahay clear okay kadib markaa inta aad sameyno waxaad ku dhufanaysaa qaybta file markaad ku dhuftid kadib waxaa leedahay export oo ah inaa export jaraynis kadib waxaad ku dhufanaysaa media export media kadib markaa media aad ku dhuftid waxaa kusoo bixi doono qaybtan ayaad kusoo bixi doonto windowgan so haddii kalena waxaad kusoo saaran kartaa shortcutka ah control m haddaa dhahdidna waxaad kusoo bixi doonto qaybtan ay kusoo bixi doonto okay so video markaa export jaraynaysid video waa kana video dhan waa kana so qaybta aa u baahan tahay waa export jarayn kartaa sidoo kale video dhan waa export jarayn kartaa okay video dhan markaa export jaraynaysid automatically asaa fahmayo inaa video dhan aa u baahan tahay inay export jaraysid oo halkan kasoo bilaabaya qaybtan ugu dambeysa ilaa qaybtan ugu horeysa dabcan so haddii aad rabtid qayb gaar haddaa rabtid inaa export jaraysid qaybtaas unbaa yani soo dhaweysanaysaa calaamadaas kasoo bilaabaysa intaa rabtid inaad ka bilaawdid ilaa kanna waxaad soo qaadaysaa ilaa intaa u baahan tahay inaad ku ekeysid okay kan ayaa soo weysaa dabcan kan video unbuu ku tusaaya dabcan kan ayaa soo weysaa marka hadda video dhammaystiran export jaraynaynaa so labada dhinaca keenaya so kadib intaas keliya u baahan tahay qaybahan kale waa zoomka wax kaloo hadda u baahan tahay ma jiro qaybtan waxaa kaloo samaynaysaa qaybtan ayaa u miisan qaybtan waa export settingkii exportiga marka la export jaraynayo so labadan tick ay ku saarnaan doonaan qaybtan export video iyo sidoo kale export audio so labadooda haddaysan tick ku saarneen ama haddii gacanta kaa dhacdo oo tick aad ka qaado micnaheedu waxay tahay haddii export audio aad tick aad ka qaado micnaheedu video codka maraacayo okay video bisa laga export jaraynaya so labadooda mid inoo tick saarnaado waaye marka la export jaraynaya wax laakiin adiga marka video iyo codka isla ratid waa in labadoodaba export sax uu ku saaraya export video export audio okay kadib meeshaan waxaa markaasi ku dhufanaysaa outline name lahaa dabcan intaa ka bilaabaya dib malahan intoo tusaya outline nameka waxaa waaye magaca ku export jaraynaysa okay outline name ku dhufanaysaa so wuxuu ku geenayaa exportkaada ku geenaya so meesha ayaa dooranaysaa kadib meesha markaad dooratidna magaca ayaa u baxsanaysaa tusaale kale waxaa leedahay hadda waxaa dhihi doonaa export practice camal aad ku qori doonaa marka magacaada ku qoranaysaa kadib waxaa dhehaysaa marka safe okay so video uu noqonayaa so video si uu noqdo qaybta waxaad dooran doontaa h264 ayaad dooranaysaa okay waxaad dooranaysaa h264 sidoo kale extensiono badan ku jiro extensiono badan gif iyo extensiono kale ayaa ku jira balse kan ayaa dooranaysaa dartaan kadib qaybtan presetka ah waxaad dooranaysaa qaybtan oo markaasi high bitrate-ka kaasoo marka quality aad u fiican in badana aad doorto waxyaala kalena waa dooran karaysaa kuwa kalena waa dooran kartaa badanaan kan ayaa la doortaa okay kan markaad doortid intaa markaad doortid qualityna uu ku qurux badnaado kadib qaybta hoose videoga waxaad tig saaraysaa qaybtan sidoo kale use maximum render quality kanna waxaad tig saaraysaa qaybtan kale so marka intaas aad samaysid videodaada waa export jarayn kartaa waxaad ku dhufanaysaa qaybta exportiga haddii kale waxaad isticmaali kartaa adobe media encoder haddii markaas softwarekaas uu kugu jiro okay so waxaad ku dhufanaysaa marka export kadib si caadiga wuxuu bilaabaya inuu export jareeyo waqti yaroo qaadanaya kadibna waxaa markaasi aadi karaysaa meesha aad ku export jarayso marka kugu save jaraynaya meesha hadda aad dooratay hadda waxaad dooranay qaybta photoska qaybtaas ayaa markaasi ka dooranaynaa exportka markaad soo furitid waxaad ku dhufanaysaa qaybta aad ku save jaraysay videogi marka waa kana videogi caadi u daarmaya codki leh wax walba leh marka haddii aad doonaysid markaa harjeenaya inaa cashirka wax badan ka faa'iideen asxaabta u sheer jiray sidoo kale haddii aad doonaysid course dhammaystiran oo ku saabsan Premiere Pro waxaa kugu diyaarinay website-keena hijab.com course-taas oo ah course free ah waxaa keliya soo booqanaysaa website-ka kadib waxaad ku dhufanaysaa enroll sidoo kale waxaa soo dhigi doonaa videogan linkiisa qaybta hoose ama qaybta sare haddii aad ka daawanaysid Facebook-a wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu